waxaa la aasayaa ee banaxariista janaha ka waraabiye marxuum Faisal Bashiir Xiis Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada kadib markii dhaawac gurigiisa loogu geystay oo u geeriyooday. Weli waxaa socda baaritaanka Faisal Bashiir Xiis Khaliif oo ay wadaan ciidamada booliiska magaalada Toronto. Faisal waxa uu ku dhashay magaalada Toronto ee dalka Canada, wuxuuna ahaa wiil dhallinyaro ah oo 26 jir ah sida ay TV-gu u xaqiijiyeen eheladiisa. Maanta ayaa lagu aasay xawaalo ku yaalla duleedka magaalada Toronto, gaar ahaan xaafadda Brampton ee galbeedka magaalada Toronto. Waxa ugu horreyn janaasada lagula dukaday masjidka weyn ee Khalid bin Walid ee ku yaalla magaalada Toronto. Sheekh Bashiir Shiil oo ka mid ah culimaadinka magaalada Toronto ayaa dadka xasuusiyey in waana iyo wacdiba ugu filan yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gala aaskan midkan maanta la wado. Sidoo kale Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen ayaa isagana raaciyey in midka uu yahay kuwa ay ku waana qaataan dadka muslimiinta ah. Gabagabadii, Sheekh Inshaar ayaa goobta aaska dusheeda kula hadlay dad badan oo aaska ka soo qayb galay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: kartaa inaad toosnaato, wax aad jeclaan lahayd adoo kus wax aadan jeclaateen adoo ku sugan inaad qabrigaa gasho, hadda ha ku sugnaanin. Ma jeclid inaad dhimato adoo salaad ka tegey, ma jeclid adoo macaasi ku jira, ma jeclid adoo qayilaya inaad dhimato, ma jeclid adoo sigaar cabaya, ma jeclid adigoo daroogo cunaya, ma jeclid adigoo Allah subxaanahu watacaala caasinaya inay geeridu ku. Ugu dambeyntii waxaa dadkii aaska ka soo qayb gal u mahad celiyey Faisal aabihii Bashiir Xiis Khaliif oo dadka meesha isugu yimid ugu mahad celiyey, islamarkaana telefishinka Universal u xaqiijiyey qaaf ahaan nooca uu ahaa Faisal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa tacsidii maanta wiilkiiga meesha lagu aasayay. Waxaanan u mahad celinaa masaajidka weyne Khaalid bin Waliid iyo dhammaan asxaabteeda iyo family kasoo qayb galay. Waxaan idinka u baryaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo isaga iyo wiilka kale dhintayba, laba wiil meesha ku aasnay. Wuxuu ka baxay dugsi sare high school ku dhameeyay, inta halkaana wuxuu ka dhiganaya jaamacad. Datiisa u timid, Ilaahay u timid, haddana uu dhintay gacan ka qirdana baana dishay. Maxaa caruurta Soomaalida ugu dambeynta kii ugu dambeeyay maadaama ku talinaysa? Walaahi dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ku talinaya inay community isu yimaadaan oo wixii dhibaatooyinka Soomaalida u imaanaya ay ka hortagaan. Rasaaq Cadare oo ka mid ah dhallinyarada lagu tixgeliyay isboortiga ee magaalada Toronto ayaa isagana ka taxsiyeyey geeridii ku timid Faisal Bashiir Xiis Khaliif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: bismillaahi raxmaan raxiim, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatul mowt. Waxa weeye meeshan maanta waxaan isugu nimid oo intaas oo khalqi isugu timid Bashiir Xiis wiilkiisii Faisal, Ilaahay ha u naxariisto, oon maanta meeshan ku aaseenno, iyo saaxiibkay Cawil oo isaguna maaragtay si dar Allah isna u dhintay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan ka siiyo isaga iyo wiilka Faisal, hooyadii iyo reerkooga iyo waalidkooga iyo ehelkooga iyo saaxiibadooda iyo qaraabadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariis iyo shana Ilaahay ka waraabiyo. Miidiyaha maanta meesha isugu yimidna aad iyo aad baanu salaamayaa. Waalaykum, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeennii Faisal yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeen yarkayaro Bashiir dhintay Cawil, Allah u naxariistasna, samir iyo iimaan la nagawada siiyo. Waa waddankan waxyaalaha oo aan kala kulanay waaye. Ilaahay marka ilmeynaan la noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariista, Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen. Insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markina nabad Ilaah noogu dhig, ilmeynaysaan u dhowrno. Waa geeri naxtin leh, aad geeri naxtinle weeye. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabada uu ka dhashay wiilka yarka ee maanta halkaa lagu aasay. Bashiir Xiis Khaliif waa nin caan ah, waa nin la garanayo. Insha Allah annagoo dhanna waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeennii Faisal yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeen yarkayaro Bashiir dhintay Cawil, Allah u naxariistasna, samir iyo iimaan la nagawada siiyo. Waa waddankan waxyaalaha oo aan kala kulanay waaye. Ilaahay marka ilmeynaan la noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariista, Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen. Insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markina nabad Ilaah noogu dhig, ilmeynaysaan u dhowrno.
ما أها مركي أجو هرئيسي لليرة دا سوماليدا أيكو غوريا دا مقالة دا تورونتو إدلك كندا كنا وقف كيس قالات السنة كان جديسة لجود له مقالة دا تورونتو إدلك كندا ما هذا عربو علي تلفزيون كا يونيفرسال مقالة دا تورونتو إدلك كندا